waxaan halkan maanta shirka jaraa'id ku qabanaynaa inaan ka warranno nidaam darradii ka dhacday barnaamijkii loo ogolaaday ama dowladdu u ogolaatay inay sameeyaan labada xisbi ee mucaaradka ah, xisbiga Wadani iyo xisbiga Ucid. Sida ummaduba og tahay, dowladdu waxay u ogolaatay oo ku caddayd digreetadii wasiirka arrimaha gudaha soo saaray in labada xisbi mucaarad barnaamij ku sameeyaan maanta oo Khamiisa bisha 12-keeda xafiisyadooda lixda magaalo madax ee lixda gobol ee waaweyn dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidanka booliisku iyadoo waajibaadkiisa shaqo yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo socodsiinta shuruucda wuxuu diyaar garoobay inuu ilaaliyo barnaamijka salmiga ah ee loo ogolaaday labada xisbi inay saako Khamiisa sameeyaan. Sida ummaddu og tahay, xalaytaba waxay ku dhawaaqeen in aanay taa ogolayn inay meelo kale oo meelihii loo cayimay aan ahayn inay ku qabsanayaan. Idaacadaha ay ka sheegeen saakana tiibay rumeeyeen oo meelo kala duwan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Erigaabo, mid walba intaasoo meelood oo kala duwan oo aan ahayn halkii meel loo ogolaaday bay ka bilaabeen barnaamijka iyo dagaal. Booliiskii hareeraha ka raacayay nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii mudahoraadka sameynayay, iyagoo sita qaarkood hub qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo budad. Wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka bayra oo halkii laydinku talagalay barnaamijka salmiga ka qabsada dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darrada ballaaran ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isu geyn ciidan booliis oo 26-da magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Erigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal, Burcana 29, Erigaabana 12 askari. Isu geyn waa 26-da. Waxaa kaloo iyana dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keenay Hargeysa 21 shicib, Burcana 6 shicib, Erigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jira oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho 3 shicib, 2 Hargeysa ku dhintay, 1 Erigaabo ku dhintay iyo 2 Hargeysa ku dhintay, dhimashaduna waa 3-daas. Waxyeelada intaa leeg ee dhacday waa dagaalan iyo shaqeys hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinka wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo ilaa 100 qof baa u xiran oo dembiyada galay. 100 qof riboodhadoodii maxkamadaha iyo xeeraalinta ciidanku waa u gudbiyey, mas-uuliyadoodana waxay yeelan doonaa 1. Mas-uuliyiinta labada xisbi ee iyagu nidaamkii salmiga ee loogu talagalay waxaan ahayn ku kacay ee Hargeysa 12 meelood ciidan isugu soo ururiyey dagaalamayo dada oo aan ogolayn barnaamijkii salmiga ee la sheegay rabshe kale u socda. Burco intaasoo goobood ka bilaabay, dhowr goobood, Erigaabo dhowr goobood ka bilaabay, wixii dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare yimi, khasaara jiray iyaguna ama baabuur ahaato ama guryo ahaato, mas-uuliyiinta labada xisbi bay dusha ka saaran tahay. Waxay kaloo dusha ka saaran tahay nin kasta wixii kaga cadaado 100 qof ee loo soo xidhay dembiyada. Markaan intaa ka gudbo waxaan mudahoraadka ama dagaalka magaalada la yidhaahdo, mudahoraad waxaas uu keenaa saaka xaafadaha laga mudahoraadayay ee dagaalkaasu ka dhacay. Iskuulladoodii way xidhnaayeen, isbitaalladoodii way xidhnaayeen, meheradahoodii ganacsi way xidhnaayeen, dhammaan imkaaniyaadkii ama
wixii bini aadanku ku dhaqmayo dhamma way xidhnaayeen. halka meelaha aan mudahoraad ka jirin caasimada aynu joogno ay mashaariici ka socoto, iskuullo ka socdo, nidaam caafimaad ka socdo, nidaam waxbarasho, nidaam ganacsi, bal labada ay soo eg, taasoo kale ay leedahay. waxaan ummadda uga digaynaa nin dallihi inaanu barakicin oo saakaba intaa dhacday tusaale fiican ama waayo aragnimay ugu filan ciddii wax garanaysa. ugu dambayn waxaa lagu baaqayaa xisbiyada inay ku dhaqmaan nidaamka sharci ee u degan iyo xeerarka. dadweynahana waxaa looga digayaa iyagana ugu baaqayaa inaan lagu hoggaamin khaldaadka cadcad ee muuqda iminkaba aan ka warramayno. wasalaamu calaykum.